السلام يا مركو هوري مركو لما سؤاش سيدي يستري فيانكو واركان اما قود هان بقول بتشوكتو عدمتان ان ريدا مدى بنتو لان اي كتشيران اما هادا يقعانتكو هيا بنتي وارين دمان بقول بتشوكتا يستري فيانكو اما قود هان بكو عالمكو اي واركان ارين جيسين مليه oo ay ciidamada qaranku Puntland ku difaacayaan diinta dalka iyo dadka waa arrin waajib ah oo qof kasta Puntland ra meel kasta uu joogo ma waajib ku ah waa arrin ciidamadu lagu tahriinay taariikh lagu diray guusha ay gaareen ee lama ilaawanka runtii sidoo kale waxa guusha ka qayb qaatay gabdhaha Puntland oo ayagu muujiyay wacdaro in raqaal soo mudan markii ay ciidanka la garab istaageen wixii ay cun lahaayeen iyo wixii cabi lahaayeen intaba sidoo kale waxa mudan inaan halkan ka sheego dhalinyarada Puntland oo ku yaboohay inay dhig ku deeqaan sidoo kale guud ahaan xukuumadda iyo shacabweynaha Puntland isgarabsiga geesinimada leh ay isku xirmeen ee cadawga halka in lagu fiirina waa arrin aan marraba lay aqalbiyadeena ka hari doonin guud ahaan aad baan ugu mahadcelinaynaa ciidamada geesiyada Puntland tilaabadii wanaagsaneed ay qaadeen welina ah mid wax ka sii dhameeyeen oo ay ku jiraan challenge Puntland ee waqooyiga Denmark 22kii bisha ayay isu yimaadeen shir degdeg ah oo aan hore loo ilaamin markay arkeen halka wax marayaan iyo waxa ayaga looga baahan yahay iyo inay maqan tahay ayaga kaalintoodii halka waxa isugu yimid wadayaasha Puntland ee waqooyiga Denmark hooyooyinka Puntland ee waqooyiga Denmark gabdhaha iyo wiilasha intaba iyo hoggaanka jaaliyadda damaan halkaas ay isugu yimaadeen waxaana looga wada hadlay doorka u banaan ee ay qaadan karaan runtii jawaab bay bixiyeen jawaabtaasu waa mid geesinimo leh waxayna ahayd jawaab aan weli gaarin meeshii la rabay laakiin aan dhihi karo waa bilowgii guusha jawaabtaasu waxay ahayd wixii aanu qaban karo taasna waxaanu ku salaynay inaanu ogaano waxa gudihii ka jira iyo waxaanu isleenahay haddaad waxaas qabataan waxaasi waa wax maanta loo baahan karo runtii jaaliyadu dhaqaale xoogaa ayay dirtay $10,000 runtii waxaan leeyahay qurbo joogta Puntland xataa kuwa jooga Denmark oo jawaabta yar bixiyay aan filayana inay jawaabi weynaa dhiman yihiin iyo kuwa daafaha caalamka ku nool hadday America iyo Carabo iyo East Africa iyo Europe yihiin ama Asia-da fog waxaan leeyahay Puntland waa lagu soo duulay gardaraca oo dagaal lagu soo qaaday waxa difaaca looga baahan yahay maaha askariga qoriga wata waxa difaaca looga baahan yahay shakhsi kasta oo Puntland ah oo gudaha iyo dibadda jira inuu uga qayb qaato qaabkii oo asagu markaa difaaca waddanka uga qayb qaadan lahaa oo waddankiisa ku xaqiijin lahaa amnigiisa iyo sharafta iyo cisiga uu leeyahay waddanku taasu waa midda difaaca midda kale aan ku darsanayay waxa weeye laba cadow ayaa Puntland hadda haya cadow waa kaa hadda laga guuleystay insha Allah aan filayna in laga sii guuleysan doono midna waa mid rabbaaniya oo waxa weeye abaareed waa in loo istaaga labadaba oo aan maanta jeerka gadaal loo dhigan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa yani anagu ku hadlay magaca jaaliyadda Puntland ee Belgium guulaha ay ka soo jeediyeen ciidamada difaaca Puntland haddaan dhinaca kale u dhigana ciidamada xaq u dhiranka ee Puntland sida geesinimada leh ay isaga difaaceen cadowga ku soo duulay Al-Shabaab
شعب غير بنت المال والجوغا وحان فلايا إني تاغيرو يو بغالين يو أولا حيان كبلجم أحان شعب كبلجم كسن الودن شعب كبلجم كن الودن كان بلجم وحي آدي آدي وفرحي من دفاع أوغلان إلى مدورة حنبلي إنه قال ما كرر الله درع إلى مدى إن شعب بنتلاند لما أنظر خاصة إذا مدى دفاع كجرة هذا قف البقر بنتلاند حتى جاء آدم أنت قربا كل أول إن كتب قصان دفاع ودن كودا معناها دفاع مثل أولا جيدو وحوالي حكومة لا جيتو إذا مدى قلب كتلا جيدو لكن من تاجيرو من دقالة إلى تاجر وأقف إنت وإلى وقف إحنا وقف قاسان ومدين شعب ريبوت لأن قربان كلهم وحنا ذكو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحرب عالك أنا نورا في مضمان توقع له مركة كواد waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Ilaahay subhanahu wa ta'ala aha inoo suurta galiyay inaynu ka guuleysano cadawgii inaa ku soo duulay Ilaahay subhanahu wa ta'ala aha ba guusha inay siiyay isagaan u mahadnaqayna marka xigta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka reer Puntland oo aan oran karo waxay ka dhabeeyeen taariikhdii lagu yaqaanay inay san dulmi qaadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahadnaqo ciidamada Soomaali kala duwan ee Soomaaliyeeyasha Puntland ee qaybaha kala duwan leh haday noqon lahayd kuwa sirdoonka haday noqon lahayd militaryga haday noqon lahayd ciidamada badda haday noqon lahayd nooc kasto ay isugu jiraan booliska waxaan guusha ay ka soo hoyeen duulaanka kardarada ahaa ay ku soo qaadeen kooxaha nabadiidka ah ama xasilooni diidka ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya waxaan leeyahay casharkaad maanta bixiseen wuxuu ahaa mid runtii kor u qaadaya kalsoonida iyo dareenka reer Puntland ay ku qabaan dowladnimadooda waxay muujinaysaa calaamad u tahay inaysan Soomaaliya dhiman waxay calaamad u tahay inaysan wali dadka Soomaaliyeed aysan taariikhdoodii iyo wixii lagu yaqaanay aysan cidla uga tagayn inaysan dulmi qaadan waxaan aaminsanahay dowladda Puntland iyo shacabkeeduba inay maanta muujiyeen inaysan Soomaaliya cidna marti uga ahayn dalkeeda iyo dadkeeda difaacooda waxaan marka rabaa anoo ku hadlaya codka qurbajoogta reer Puntland inaan guushaas ciidamadu gaareen u hambalyeeyo ugana runtii ugana hambalyeeyo gaarsiiyana codka qurbajoogta oo ah inay garab taagan yihiin habeen iyo maalin aysan seexan og yihiin ciidamada ka dagaalamaya u dagaalamaya dadkooda u dagaalamaya dadkooda u dagaalamaya difaacooda inay iyaguna diyaar u yihiin garab taagan yihiin markastana garab taagnaan doonaan insha Allahu ta'ala waxa socda hadda qabanqaabooyin xoog badan oo ay wadaan qurbajoogta reer Puntland oo meelo kala duwan ay ka wadaan oo la rabo in lagu garab istaago arrimaha hadda ka soo cusboonaaday dalka oo dagaaladan oran karo doqonimada ah ay ku soo qaadeen kooxahan iyo abaaraha ka jira dalkaba in laga qayb qaato qurbajoog badan baa isxil saaray insha Allahu ta'ala xil dhow waxaan rajaynayaa in gacantii mugta lahayd ee looga bartay qurbajoogta ay si degdeg ah u soo gaari doonto dalka waxaan rabaa inaan halkan fursadan uga faa'iideysto u mahadnaqo jaaliyadaha already horay u gaarsiiyay tabarucaadkii ama wixii laga sugayay jaaliyada Danim oo qoyga Denmark gaar ahaan Aarhus waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyadaas waxay noqotay runtii jaaliyadii ugu horeysay oo si toos ah uga qayb qaadatay gaarsiisayna baahida ciidamada ka dagaalamaya ama u dagaalamaya difaaca dalka dareenkooda gaarsiisay waxa la rabaa in sidaas oo kale jaaliyadu u istaagaan dawladdu waxay sameysay
gudi arrimahan u xil saaran qaabkii loo xallin lahaa daryeelka dhaawaca wixii ku saabsan iyo abaarahaba gudibaa loo sameeyey insha allahu tacaala gudigaasna taleefanadooda iyo qaabka loola xiriiri karo waa idiin soo gudbin doonaa haddii ilaahay idmo waxaan rabnaa marka inaynu isku tashanno waxaan ugu dambeynta ugu baaqayaa dadka reer Puntland ee bannaanka ku nool inay istaagaan u istaagaan maanta guushaas ay ciidamadeennu dhaliyeen inaynu muujino inaynu innaguna garab taagannahay inaan innaguna dhinaceenna qabanno hawshu waa isla qabaso waynu garab istaagaynaa waanuna garab taagannahay ha la istaago ha laga qayb qaato arrimahan abaaraha dadka ha loo gurmado Puntland waa inay noqotaa waxaan isleeyahay maanta waa maalintii loo baahnaa eraggii ahaa Puntland ha isku tashato waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Puntland ha isku tashato xafiiska qurba joogta Puntland waa idiin furan yahay meel kastoo aad joogtaan taleefanadayada waad la soo xiriiri kartaan waa idiin obin waanu idiin soo gudbinaynaa insha allahu tacaala fariimihii u dambeeyey iyo qaabkaad ula xiriiri kartaan cid kasta oo danaynaysa inay la xiriirto iyo qaabkay ula xiriiri lahayd taleefanada gudiga daryeelka dhaawaca iyo badbaadinta dadka abaaruhu ku dhufteenba waanu idiin soo gudbin doonaa insha allahu tacaala aad iyo aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.